Bismillaahirrahmaaniraxiim. Habeen wanaagsan, halkan waa KNN qodobada wararka caawa ee idin heenna waxa ugu waaweyn. Shil ay dad ku dhinteen oo ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay diyaariyeen ciidamo gaar ah oo ilaalin doona xarumaha imtixaanaadka shahaadiga dawladda. Puntland oo xukunna kala duwan ku riday eedeysanayaal ka kala tirsan dagaalamayaasha Shabaab iyo Daacish. Faahfaahinna laga helay duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay waa deegaanka ka tirsan gobolka Bari. Faahfaahinna dheeraad ah oo ka soo baxay ciidamo maanta ku wada dagaalamay garoonka dayuuradaha magaalada Kismaayo. Cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay magaalada Mandera ee gobolka Soomaalida Kenya. Iyo qaxootiga Afghanistan ee ku sugan Pakistan oo sheegay inay ka cabsi qabaan dib u laabashada dalkooda. Ramadaanul Kariim, habeen wanaagsan mar kale. Waa Khamiis, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 9ka bisha shanaad ee May sanadka 2019. Caawa waxaanu waramaya Ahmed Maxamed Ibrahim. Maasanad Cabdullaahi Xuseen Canshuur. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Dhageystayaal ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Shil ay dad ku dhinteen qaarna ay ku dhaawacmeen ayaa ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Yunus Duran Cali ayaa warkan faahfaahintiisa ino haya. Shil gaari oo sababay qasaare isku ku jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay salaadii magrib ee caawa inta u dhaxeysa isgoysyada Taleex iyo kilometir 4 ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Shilkan waxa ku geeriyooday ilaa haatan inta la og yahay dad gaaraya 2 qof oo shacab ah, dhaawaca ayaana ka badan 3 ruux, sida inoo sheegeen dad ku sugnaa marka uu dhacay shilka. Gaariga shilka galay sababayna dhimashada iyo dhaawaca ayaa ah nuuciisa saaruf, waxaana la sheegay in gaariga oo xool u socday darawalkii kaxeynayana gaariga uu ka waayay brake taana ay sababtay shilkaasi gaari. Daqiiqada kadib halka uu shilku ka dhacay ayaa waxaa soo gaaray saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Sidaan oo kale dhowr jeer ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku soo noqday shilalka noocan oo kale ah sababayna dhimashada iyo dhaawaca, waxaana dadka qaar ay arrinta ku macneeyeen darawalada kaxeeya gaadiidka oo aan khibrad badan lahayn gawaaridana ku wada si xooli ah marka ay marayaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Puntland ayaa xukun kala duwan ku riday eedeysanayaal ka kala tirsan dagaalamayaasha Daacish iyo waliba Al-Shabaab. Geesta kale waxaa faafayna dheerada ay laga helaya duqeyn diyaaradeed oo maanta ka dhacday deegaanka ka tirsan gobolka Bari. Umar Maxamed Soomaale warkaha inoo faafayo. Maxkamadda Racfaanka Ciidamada Maamulka Puntland ayaa maanta dil iyo xabsiyo kala duwan ku xukuntay 16 dhalinyaro ah oo la sheegay inay ku eedeysan yihiin kamid ahaanshiyaha dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish oo fariisama ku leh deegaanka ka tirsan gobolka Bari. Gudoomiye ku xigeenka Maxkamadda Racfaanka Ciidamada Maamulka Puntland, Gaashaanle Sare Maxamuud Nuur Muuse, oo go'aanka maxkamadda ka hor aqriyay eedeysanayaasha, ayaa warbaahinta u sheegay in maxkamaddu ay ku raacday xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ay horey ugu riday eedeysanayaasha maanta la honkeenay xarunta maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ee magaalada Boosaaso. Maxkamaddu waxa ay dil ku xukuntay 4 kamid ah eedeysanayaasha maanta maxkamadda la horgeeyay, halka 5 nin oo kale ay ku xukuntay xabsi daa'in. Maxkamaddu waxay 7 nin oo kale ay ku xukuntay xabsiyo isugu jira 5 sano ilaa iyo 20 sano. Dhinaca kale, wararka laga helay deegaanka ka tirsan gobolka Bari ayaa sheegaya in duqeyn diyaaradeed oo dhanka cirka ah oo la rumaysan yahay inay qaadeen diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanka ay ka geysteen deegaanka lagu magacaabo Ceelka Cameyra oo qiyaastii 260 kilomitir dhanka Bari uga beegan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Duqeymaha ayaa la rumaysan yahay in lala beegsaday, sida wararku ay sheegayaan fariisimo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin agagaarka deegaanka lagu magacaabo Meyra oo ka tirsan gobolka Bari. Maxamuud Cali Faarax, oo ka mid ah dadka xoola dhaqatada ee deegaankaasi, ayaa VOA-da u sheegay in ay jiraan khasaare ka dhashay weerarkaasi oo ka dhacay ceelka ay biyaha ka cabaan dadka iyo xoolaha deegaanada ku dhow gobolka Bari. Bishii aynu soo dhaafnay ee Abriil ayay ahayd markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaan ee Mareykanka uu leeyahay ay laba duqeyn diyaaradood ay ka geysteen deegaanka ka tirsan gobolka Bari, waxaana mid ka mid ah duqeymahaasi lagu dilay hoggaamiye ku xigeenkii dagaalamayaasha Daacish ee deegaanadaasi ku sugnaa. Cudurka shuban biyoodka ayaa ka dilaacay magaalada Mandera ee gobolka Soomaalida Kenya. Inta la og yahay hal qof ayaa u geeriyooday, halka 188 ruux kalena ay u ildaran yihiin. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray. Sida uu daabacay wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa magaalada Nairobi,
deegaanka Kutulow oo ka tirsan ismaamulka Mandera ayaa inta la xaqiijiyay 188 ruux waxaa soo ritay cudurka daacuun caloolaha iyadoona warbixintan lagu shaaciyay in hal ruux oo dadkaasi ka mid ah uu geeriyooday Rahma Abdullahi oo ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanka ayaa xaqiijisay jiritaanka arintan waxaana ay sheegtay in maamulka deegaanka ay ku dadaalayaan sidii arintan ay ula tacaali lahaayeen waxaa jira hal xarun caafimaad oo deegaanka uu leeyahay oo ay maamulka dhigeen 50 sariirood oo loogu talagalay bukaanada cudurkan uu soo rito in lagu daaweeyo hase ahaatee tirada dadka uu soo ritay cudurkan oo aad u badan awgeed waxaa dhammaantood aan u suurageleyn in halkaasi lagu baxnaaniyo dhanka kale maamulka deegaanka ayaa wacyigelin ku aadan in cudurkan la xakameeyo waxa ay ka bilaabeen ilaa iyo 3 iskuul oo ku yaala deegaanka maadaama caruur aad u badan halkaasi ay isugu imaanayaan baaritaan la sameeyay ayaa lagu ogaaday in cudurka kiiskiisa uu ku soo bilowday kadib haweeney ka tagtay Nairobi oo gaartay deegaanka taasi oo uu saameyn ku yeeshay cudurkan oo kiisas badan oo ka mid ah lagu arkay Nairobi waxaana gabi ahaanba dawladda dhexe iyo ismaamulka Mandera loogu baaqay inay gacan ka geystaan sida loo yareyn karo in cudurkan uu sii faafo waxgaradka deegaanka ayaa si gaar ah waxa ay uga codsadeen ismaamulka Mandera in halkaasi dhaqaatiir ay geeyaan isla markaana dhaqaatiirta ammaankooda la adkeeyo maadaama ismaamulka Mandera dhawaan laga afduubtay dhaqaatiir ka soo jeeda dalka Kuuba oo halkaasi howla samafalka waday maslaxa Bukar Haaji Radio Kulmiye Nairobi faafahinta dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan ciidamada maanta ku wada dagaalamay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo Cabdullaahi Xuseen Anshuur warka hayno faafahiyo wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka waa maamulka Jubaland ayaa waxay sheegayaan in gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo gelinkii dambe maanta uu ka dhacay dagaal u dhaxeeyay ciidamada amniga maamulka Jubaland ee ilaalada ka haya garoonka iyo ciidamada cadwa musharax madaxweyne Cabdi Nasir Seraar inta la xaqiijiyay waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen 3 askari iyadoona wararka qaar ay ku waramayaan in mid ka mid ah 3 askari ee dhaawacmay maanta salaadii magrib ka dib uu geeriyooday warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta ay ku timid waa israsaasaynta labada ciidan iyadoo warar hoose oo idaacadda kulmiye heshay ay sheegayaan in ilaalada musharax Cabdi Nasir Seraar lagu wargeliyay in qoryaha ay dhigaan ammaanka musharaxana ciidamada ammaanku ay sugayaan taas markii ay ka biyadiideen ay timaaday in halkaasi rasaas ay ka dhalato waxaa caawa degan jawiga guud ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose iyadoo la filayo in bisha 8-aad ee sanadkan 2019 Jubaland gaar ahaan Kismaayo ay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha maamulka Jubaland. Dhageystayaal warkaabinow wuxuu idin kaga imaanayaa shabakada wararka kulmiye markan hadeen oo eegno qabaaradka dibadda qaxootiga Afghanistan ee ku nool dalka Pakistan ayaa badi doonaya inay ku laabtaan dalkooda iyagoo ka baqdin qaba inay la kulmaan dhibaato dhanka amniga iyo waliba in carruurtooda laga askareeyo waxyaabaha ay ka soo lugsan yihiin dib ugu laabashadooda ee dalkooda ayaa waxaa ka mid ah waxbarasho la'aan iyo adeega caafimaadka dalka Afghanistan oo aad u hooseeya hay'adda qaramada midoobay ee qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay in 1.4 milyan oo qof isdiiwaangeliyeen kuwaas oo si iskood ah u doonaya in dalkooda ay ugu laabtaan haweeney 50 jir carmal ah oo lagu magacaabo Qor Bibi kana soo jeeda magaalada Kabul ayaa sheegtay in qoyskeeda hadii ay dib ugu laabato ay baqdin xagga amniga ay qabto Masar Bibi ayaa hadalkeeda raacisay inay seegeeda ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Kabul sanadkii 2015 iyadoo ay tilmaantay in taasi ay ku abuurtay in taxadar dheer ah ay geliso amniga caruurteeda markaana maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo gaar ah oo ilaalinaya xarumaha imtixaanka shahaadiga oo ku dhici doono Farxaan Maxamed Xuseen warka hayno faafayo
gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Aamir Ahmed oo maanta shir jiraayid ku qabatay xarunta dawladda hoose ee Xamar ayaa waxay sheegtay inay diyaariyeen ciidamo gaaraya 1600 askari kuwaas oo sugi doona amaanka goobaha lagu qaadayo imtixaanka guud ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya sidoo kale gudoomiye Basma waxay sheegtay inay ardayda u diyaariyeen gaadiidka gurmadka degdeg ah isla markaana ay geynayaan xarun walba oo lagu qaadayo imtixaanka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya iyadoo ardayda ku nool magaalada Muqdisho ugu baaqday inay u diyaar garoobaan imtixaanka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Sabtida waxaa bilaabanaya imtixaanaadkii wasaaradda waxbarashada ee soo diyaarisay ee sanad dugsiyeedkii in laga faa'iideysto waqtiga la ilaaliyo ee degmooyinka lagu qabanayo maamulkoodii iyo maamulka gobolka Banaadir waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano aan garab istaagno ardayda imtixaanaadka galaayo sanad dugsiyeedka sidaan ognahay sanadkan waxaa fariisaneysa 33,000 arday ayaa fariisaneysa 83% waa ardayda ku nool caasimadda gobolka Banaadir dhalinyaradoodii waalidiinta inuu ardayga u diyaarsanaada inuu diiwaangashanaada inuu waqtiga ilaaliya ardayga waxaa lagu qoray iskuulka u dhigan jiray ma iskuul kale oo imtixaan ku galaya sidaas awgeeda marka inuu ka feejignaada shalay waqtigu isdiyaarin jiray waqti ka hor inoo isdiyaariya inuu beri sabtida markay furmaysana iskuulka lagugu qoray galaaskaad ku qoran tahay ma taqaanid derbiga ayuu kugu dhagan yahay liistigaadii magacaaga ku qoran loo nambarkaaga ku qoran inaad ka hor tagtid aad raadisid aad galaaskaaga sidaad ku ogaatid waxaan dhaheenaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir dadka ku nool caasimada gobolka Banaadir dhalinyarada iyo waalidiinta iyo shacabkaba waxaan leenahay waxaan annagoo maamulka gobolka idiin diyaarinay maamulada degmooyinka ambalaasyada degdega ah loogu baahdo wadooyinka loogu baahdo emergency wax walba oo ay u baahan yihiin dhalinyaradaas goobta imtixaanka ka galayaan ayaan ku diyaarinay annaga maamulkana waxaan diyaar u nahay in iskuulaadka ay ku galayaan ciidamada la diyaariyay waa ciidamada booliska ee gobolka Banaadir uu leeyahay ayaa la diyaariyay ilaa 1600 askar booliska ee gobolka Banaadir ka qayb galayaan imtixaanaadkaas aan ugu talagalnay marka booliskii iyo wasaaradda iyo maamulka gobolka iskaashanayo in ardayga uu wax walba oo culays dareemi lahaa inaan u fududeyno insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkaanaytin inuu noqdo sanadkii ugu qiimaha badnaa maalmada sabtida ee isbuuc soo socda ayaa lagu wadaa in loo fariisto imtixaanka guud ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya kaasi oo ka dhici doona gobolada dalka intooda badan